munaasabad si ballaaran ay u soo agaasimeen degmooyinka afarta ee la isku yiraahdo weli oo cadde, kuwaas oo kala ah hodan, xamar jajab, howlwadaag iyo waaberi oo marti gelinaysay barnaamijka bulsho bile, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish. degmada waaberi oo marti gelinaysay barnaamijka bulsho bile ayaa soo bandhigtay ciyaaraha ay caanka ku tahay degmadaasi. dhanka kale, fanaaniinta degmooyinka weli oo cadde ayaa iyaguna qayb ka ahaa madasha uu ka dhacayo barnaamijka bulsho bile. heese u badnaa guwaawo iyo faa'iidada ay u leedahay ummad kasta canshuur bixintu ayay halkaasi ka qaadeen. bulshadii kasoo qayb gashay barnaamijka bulsho bile ee afarta degmo ee weli oo cadde ayaa su-aalo wax ay weydiiyeen guddoomiyaha gobolka banaadir, waxayna weydiimahooda xoogga ku saareen waxa kaga soo laabta canshuuraha ay ku bixiyaan horumarinta gobolka banaadir. waxaan rabnaa inay gaaraan shacabkaani iyo ummaddan waa inay gaaraan xaalad isku tashi ah, eeba aan la farin eegeyna isdiraan. arrintaas si loo gaarana maxaa talaabooyin a kaaga qorsheysan ummaddan in lagu hogaamiyo inay eega isku tashtaan? iskuulka xamar jadiid isagoo v i b ayaa wax ku bartay, maantana isagoo gudaafada ayay ilmihii wax ku bartaan. arday ka badan 1000 arday ayaa wax ku barato, bulleeca dhexdeeda ayay degan yihiin. wuxuu noqday xarunta qashanka laisugu keeno, wuxuu noqday xarunta daroogada lagu isticmaalo. ilmahaynii oo mustaqbalka madaxdi ah ayaa wax ku barto. ugu dambeyn waxaa soo xiray barnaamijka bulsho bile guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish, isagoo ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey iyo waxay ku qabtaan canshuuraha ay ka qaadaan shacabka gobolka banaadir. canshuuraadka yar ee laga qaado waxaa lagu wadaa maamulada degmooyinka oo idin adeega mushaaraadkooda, goobaha danta guud ah nadaafadooda, goobaha danta guuda. cadaladiina waxaa ku jiray $50 naga nala ka qaadaay haamihi aawe wasa haamihii qashinka lagu shubi jiray aawe dadka aan $50 baxsan karin oo masaakiinta qashinka waxay soo dhigaan wadooyinka waa dhab. sidii haamihii lagu heli lahaa oo gaadiidkii qaadi lahaa lagu heli lahaa oo nadaafad kaamila lagu heli lahaa ayaa loo socdaa, weli lama gaarin. maxamed ciise koona, shabeelle TV, muqdisho.